سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينب علمي باسو سيادي وسامي يكونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير ايان دين سداي بوشو يهموغان مرون ماان كما كوهيسي سامي سمريك اما وبسيدة دنيادو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر لي كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولوجي شادو كوبي هانتاي سهل صوفتوير خوستين ارفانتايسبان صوفتوير لفلومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سامينتا وبسيدة عصرقا يسور تقلينتا براشادة عشرة كمبيوتركا نوعيدي سكالدوين هرقلينتا barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal hamuganin sahal software hosting advertisement and fulfillment software database and web wixii faahfaahinta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamuganin sahal software بسم الله الرحمن الرحيم أمرك يا معلم حان تاعي شركة سال سوفتوير عشر كنا نحن نغنيها عشر كسديدات وحيالا كيف يقدر أنه حكم إذا كوبيغا أو إنت بقى أنت آد لو استعماله فايدة أولي هاي فايدة آد ياد مهم وقاه كمبيوتر سنسك أما يتيغا أو واحد واحد بضان وقت بضان كاقل هذا قرطي أما صورتي إن هذا مرة كوبيغا رسين كرتو وحكا بدل كرسيد مرة كوبيغا باستي يكات كي بيسيغا ها وحن نودي إن برامج كي ويرا 2013 إيه هوري أنو صوت شرحي أو صوت لقني waan rajaynayaa website ka sahal software.com haddii ka baarid inaad ka helisid casharada barnaamijkaas iyaga ayaan uga tagaya waxaan cashar ku sharaxayaa waxa la fill handle oo laba qaab aanu sharaxi doonaa hadii aad laydmo fill handle waa nooc kamid koobiga laakiin ka fiican oo ka fudud hadii aad laydmo aan isla tijaabino fill handle fill handle kuma laba qaab ayaan u qaybinayaa een qayb waxa weeye si ka soo qaad een waxbaan qortay waxaan qortay ka soo qaad een sahal software oo kale ayaan qortay salaahan dibadna halkan ayaan saaw qabanayaa wan jiidayaa angle kan ayaa fin handle kan ka sameynaya oo mouse ku noqonaya plus kaas yar madaw ayuu noqonaya hadii aan kor u qaadana mouse ku sidaas kale ayuu noqonaya oo ka duwanaya oo kala duwan yihiin angle kaas uu ka jabanayaa qabanaya saada aan jiido macnaheedu waxa weeye in shaygi ii qornaa ayuu ii sawiraya oo ii jiidaya meesha copy paste aan isticmaalaa kan ayaa ka fudud wax kale oo jira fill handle ka taas waa mar weeye mar labaad ayaa jirta fill handle kan salaan sawir ku muuqana x oo kale ayaa la jiidaya x baa la qoray waa la jiidaya oo taad aan ku sameeyo kale magac baad qorisaa ama tiro in dadna wal qaban sawad jideysa isoo siriyaas ayu jiraa siriyaaso salaam 1 2 3 iyo maalmaha kale aad kordhisan kartid salaahan list ayaan ka shaqeynayay halka ayaan waxaan ku qortay 1 hadaan 1 qabto oo soo jiido 1 kaliya ayaa isoo jiidmaya laakiin waxaan sameeyay soo nambarada anigu wada qoro aan iska dhileed garayo hadaan number 1 qoro oo aan taabto number 2 oo labadan isku qabto isku hadh isku saaro angle ka soo qabto ka soo jiido wixii sameeyay list dhan ayuu taxayaa nambaradii 1 2 3 4 5 6 7 8 ayuu ka dhigay waayo waxaan harka u saaray 1 plus 1 waa 2 saasoo plus 1 3 saas ku wadaya hadaan rabo si ka soo qaad nambarada in aan laba laba uga boodo kale waan si ku qorto halka number 1 halkan aan ku qorto number 3 waxa way laba 3 ayuu laba ku daray halkan wax noqon doonta 5 saadaan u jiido fiirso halka laba ku daray waa 3 laba kale ay ku daray waa 5 laba kale ay ku daray waa 7 laba kale ay ku daray waa 9 laba kale ay ku daray waxa taas ku wadaya hadaan la yeeyo kada labarada afar afar uga boodo ama shan uga boodo kale halka hadaan ku qorto lambar 6 oo macnaheedu yahay hal lagu daray 5 waa 6 oo aan ka rabo lambarka 6 inuu 5 ku daro 12 ka dhigo halka lambarka qabanin ka jiidiya saas marka lambar 6 ugu daraya taasna waa qaab si riyaal ah oo isagu hadba si arabta ay kuula macaamilaya oo ga dhigay oo kugu daraya tusaale ahaan waxaan kala ku siin karaa maalmaha kale hadda halkan ay tahay sunday say ka soo qaad halkan ay tahay monday oo aan labadan hadh isku saaro maalmaha iga dhiman oo dhan isaga ayaa igu daray hadh isku saaraysa u jiido hadh ayuu igu daray toos igu jiiday maalmihii isaga igu qoraya oo igu daraya marka casharkan fill handle ka labada qodob baan ka tusay marna shay qoran sidiisa aad u koobi garan kartid marna aad rasid plus 1 in tiro tiro lagu dar qaab siriyaasa labadaba waan ku tusay intaas ayaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh